waxa barashantii barki galanimo ka bilaabay magaalada Burco mudaharaad lagaga soo horjeedo waraaqo la sheegay in shirkada sagal jatay u sameysay maalintii codbixinta xisbiga kulmiye waxana mudaharaadku ka bilaabay bartamaha magaalada Burco iyagoo ay dadweynuhu ay ku dhawaaqayeen erayo ay kaga soo horjeedaan shirkada sagal jat oo ay sheegeen in ay faragelin ku hayso doorashooyinka Soomaaliland waxana kamid ah hadaladoodii inay taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolka Tigreer ma aqbalina cadaalad darada taala ma aqbalayno wuxuu madaxweynuhu cadaalad darada uu ka koogan yahay ma aqbalayna anagu hadaanu nahay taageerayaasha ciiro hadaanu nahay xisbiga wadani waxaanu nahay anagu ciirelaan nahay taageerayaasha xisbiga wadani ee ku nool gobolka Tigreer waxaanu nahay wadani laan ma naqaana anagu ma naqaano diraya waxa wadan komishanka ma naqaano allahu akbar allahu akbar laan waliba wadani waxaan leenahay wadani laan saada laga bilaabo anagu wadani laan wadani laan anoolaato wadani anoolaado mana yeelana mana soconayso waxaan leeyahay saacadda laga bilaabo waxaan u nahay wadani laan wadani laan wadani laan allahu akbar allahu akbar cadaalad darada yeelaya ugu dambeyntii mudaharaadkan ayaa wararka qaar ay sheegayaan inay jiraan dhaawacyo labada dhinac ahi waxna kala socon doonta wixii wararka ah ka soo kordhay mudaharaadkaasi TV-ga caalamiga ee Aerial Cabdullaahi Xudeyfi Aerial TV Burco.